Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waad salaam asaabta meel baad ka kicubteen ku soo dhawaajinaa kayda wanaan oo nudin keen. Yeah, atki ina kor u qaada marab, you know, guriga wal ila jooga. Waxa aan hadda sheegayna in li ogaado marbe. Okay? Waad salaam hor salaan ka dib waa ogaa dhamaantiin oo soo carateen mowduuca waxa ku saabsan yahay waa ogtihiin. Waa ogtihiin. Waxa rawa ina afaf hore yeesto, afafta soo eh in branking hadda asameero faadmiin maadaama jawigeedu u saxan yahay. Ina brank like wali ina ka dhiga marib mid waxa rawa bas waabsi dirbaaxo oo kale ina ka dhigo ku dhawaad hal bil ka hor waxa dalbanay in gaariga cunuga lagu talagalay, you know, online ka ka dalbanay. So online marka ka dalban waxaan hadlaa laba isbuuc keenay, kadib laba isbuuc markii la keenay way keenay waayeen. So waxaan in like pre-order ku sameeyay diba u dalbanay ama laba isbuuc kalena si waan markaa waxa sameeyay waa iska cancel meel kale taa ka dalbay. So meeshan waxaan in ay kan laba isbuuc nasi then ila amarkiis hal isbuuc ay ku keenayeen. So halka isbuuc markay keenayeen waxa ku beegnay shalay maasha Allah alaabtu waxa sugeen taariikh like laati lix laati toban meelahaas laakiin maanta laatiko eh jaan isku keenay degdeg ah libso wacay xaafadaha aad joogay cusub yihiin, you know, anagana like hal kilomitir xaafadeen loo jirtaa daba khaas ma jirtaa daba khaas anaka degan. So like hal kilomitir isaa u lixleexanaysa turuus maadaysa xaafada imaada waa ku soo waco dhaha waa ku hilwa laakiin beriya ku keena alaabta waxaa dhaha beri iska dhaaf hadda meeshaa joogta ii sheegana ku imaana kadibna waa kaasoo qaadanaya dhaha meeshaanu igu balamiye. Oh my god, maleeshiya maalinta sideed sac ama todoba sac meelahaas markii la jooga maleeshiya banaanka soo baxaye yaa jahanamo maa daakad laga furaa dhehe kulaalka wallaahi bilaati laa guryaha ku jirnaa ku badbaadona iyo mukeefkii iyo qoob muraaxadaha waxaas noo daara, you know, laakiin subaxii iyo galabtii intaas ogey waaye jawiga qabowg waaye roob iyo waxaas ataaya laakiin duurkii too much waaye maasha allah. Soo maadaama hadda alaabta gacanteeda ay ku jirto waxaa rabaa marka la kaasa inaa waco aa usheeg gurigiisa inaa alaabta dhigto sababtoo ah anoo kan wada guri haddaa la tago fashil saaro maxmay noqonayso markaas hoosha kaleeta meesha ka sii badaa. Let's go. Fikrad fiican ay kusoo dhacday oo eh in like prank aa u dhex qaray faadmiin shalay oo dhan waxaa raadinayay gaarigii shalay la keen maahane gaari kaleeta oo asaga ahayn. So ugu dambeyn waa soo helay in faahfaahin dheeraad idin sii bixin marabi faadmiin hadda u sheegay waxaa dhahay surprise oo ku haya dhahay. Okay, qolkan ored waa iska soo xer waxaa layaabaa intaa kale joogtay inaa ismaqlibaysa macquul ma qolka ored waa iska soo xer waxaa dhahay surprise oo ku sameyno video hordhaca doonaha iga qasinana. Okay, waa iid waa galbi badan oo sayno cabirka oo saxan surprise oo ku sameyna markii la ored waa qanacsan tahay maasha allah surprise wixii ka dambeeya arki doonaa. Let's start. Babe. Hey. Isku bugbugaysa oo kooga. Babe, si sidoo hee, musaca wa soo qaca abtaa. Inkaas intoo jiifo a video la faa'iidaystaa ite. Okay, hal mid isama inta isu istaag. Surprise. Surprise toosan la alaha kadiga. Amin, amin. Ha. Okay. Waxyar, mikrof kaan kabso. Indaha ka. Surprise, dadka ma la shay. Iska dhaan dadka aad. Indaha maxaa iska xiraya. Waa jirtaa. Wax ma wajida. Dadka la hadal baan mar. Waxna ma arkay bubsi aad. Saas u tagna. Ha. Tuk saas ah ya. Inti usiko. Mugdi aan wax ka sikiyete. Sikiy aan saas ah. Ko lawo sidda. Isku furina. Yes. Come on, bubsi. Alay izik. See you finally. Walakin musaab gaarigiisa. Ma hadiya? Ma. Ah, khayli saa. Tartib baa. Taa taa taa. Waqti asfujur iyo gaari waqti la tal galab islaam. Ma. Ma daad me ka taa. Had bis waaye. Had kulidina banaanka waa aadi karnaa maama dhan banaanka ma aadi muugta. Oo banaanka ii dambeysa. Had adkan gaar ahaan ma igu keentay. Surprise asuu biyoona ku dhacay. Asuu iska dhiibay inaa farxada rabaa. Maxaa ay farxaa ma bilow talagalin ba. Surprise asuu biyoona. Inta hal bil jir waaye ba ma bilow talagalin ba. Bil xataa ma gaarin ba. Farxada tuu maxaa. Ha?
maxaa farxaa bad gaari ah indho namba ay halay suusiin qafa gaariga ay tusaysay gaariga maxaa adduunka waxa uu nacbaa wax markii dib u sii oo soo iyaada inta uu keen karo waxa uu fogaa had gaariga inta uu laayay haa ma la tala gelinay okay fadhiisay fadhiisay ma tusaa waxa la gelinay ma aad fahmin fadhi barad ma aas ay dib ma la fiir ay qof aad iska dhig video la ii qor maxaa aad iska dhig faraxsan ama iska dhig miska dhig kara be faraxsan oo tin gaarbi wax ma wax wax naxma meshay يا حد افير كما هذا عندك ريد ترى مش كانها ما لها سنه ماكو جاري هنا ما عادت قد كاميرا مع ولد هذا لو سام مرتي ضاعت من قاتها غير انا اتشتي او ده هذا كم يا ها نوع ما هذا او اللي بعد تو اتشتي ده هي كان في طلب اتر حتى كان انت ان بيقولوا جي في ام سبراس من سوبيا ورا ابك على سبراس ما كان كان غير ان سيام مستور أجي أكتو سهلة ما أفهم. هسلا بسيح يا بتس. كلامس. كدم سبعة. قبل واحد يسوب يا تعال ورد في ده. أبكى. أتعيد. أهم كأ خالد أنت. ما نوم فيديو أبدالة ما سانك ديجو سفر مين. هم حسابت مس فدي سكر على جارسي بمرحم. هاد ولا لا بحري. الله ما واحد ليه. أختي هكا أدم بتربن إلا سيدا يكتور تي أو في إيفا. يا ريت افهم كيف كان البيت يا ابو احمد كويت يا مسكين ثانك يو انا ايدن كاميرا انا بقى عليك اخلط انا اخلط المحل ما بقارن بقى عادي اضربه عادي اسوق روح ابا ما تسمع الجلد تمام اكلك يا ابني يا A few moments later. فيديو عادي اتوينه عادي سكري كان لا يسكي له بس انا كاسو بتلا فيديو عادي اتوينه بس هذا عادي تتكلم يا سلام هات مخنع سنة نوم هات مخنع سنة كاسو يا ريس هم لو تلقلين اي اوكي فيديو سؤال دو الدين هادو بحكي لين محا اسو تلق عملون لي راسي عادي بحي هاي محضر فلا بحضر انا كاسم كجرا كده بحضر فلا حضر اسكلا كاسم كجرا هاي هذا ده ما استنى شفنا كنا اوكي هل متكلي يسوب اوكي ما في هل مت يسوب هل مت لي يسوب عاصميه مكسي قف عند حر اسكلي عند كحر سي هدات قريب تهدات مش مركب مريس واسكو خواها عليه كان يخو يخو انا نروح حتى مع سنة اوكي واح دو يسمين هكذا ما حسنا لا سلاسة أنا أجن يا أخي ما بحين عنوني هاي؟ أوكي إزديش بورتا هاي؟ ساس أها ماشي هدات تلكسي بدينا أوكي؟ ساس أهلا كلا شو داري أنا بناكم بحيان ما وراري يا دي بيب تشيرو إن دائم حد حسميني مكسي كي هدات ماشي هدات تلك بضا وحسميني أسميها أيلا أسوبية إلا إفر أوكي مايا بحادي هي حد مرشكا إنده كافورة وقاري قا أركتد مقخان عسين بس لأيده يكسو بدل لأيده أوكي هايده قاري مقخان عسين يكسو بدل إنت هاس لأيده قاري أنا مقخان عسين آه مايا إنت هاس لأيده ها عرونتك هذا ساسو هذا أوكي هذا فرمر كو لو سدح كو لو سدح نعم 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 وقاري ومتنبان وقالك تاني على عزك مخيلي
Adaan ini ibu des tak kena tu mian. Kaya. Furah ya arka. Anak ada muka ayam ini arka. Furah. Ada furah sedangkan mau furah. Ayo agak lah. Muka lah anak ada. Ani ada tegalin. Am pasang ibu rafadi esma. No. Mungkin anci lojo esku fikiran ya. Muka tak fikir. Ya. Mereka berdua ya? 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 Garmel keen baad marti gaari isale ala keen abdunu guri isa geen faant halam meesha si aad isa ka soo qaad ma sha Allah bayd gaari ya waqt badan ugu dhimi oo oga ana already u sheegay by the way baranki waa ahad la ka darbaasha am website like in barank run toosina ka xanaaji mana man xeel karno ogta mal xeel farsabta guri la inteen la joogno ma xeel ma saahay yaa soo hadda baranki ha mala mid iska normal waxa insha Allah okay ah marka haysdiin diina ka arsana ay waxa saasdi okay bas barneena abu barshoon haka soo walaam committee barshoon akhtana qura bas barneena ma jaalay guys oo kuma sidii taa shamu ka ka dawteen in wili ma qanaacsan laakiin wa fiiriya ma qanaacsan tan ha gaari gaay ada furneys ma jaalay oo kuma sidii taa shamu ka ka dawteen muqaalka muqaalka inta kulmi doono me and my wife and Mus'af waxa dii ka tagayna sidaas iyo nabad kaliya